anigu waxaan qareen kariiqan waxa jira cashuur baanahay in laga hadlo qof maartay dawladda dambi ka galay oo qaran kaga galay in xil loo magacaaban xaaran wey anagu markaanu nahay ehelkiisiiqa waanu naqaanaa cidda na soo gardaraysatee na soo maagta halkaanu u marno waxaanu ninkaa leenahay ninkaa maxkamada la soo taago madax dhaqameed odayaal iyo sidoo kale qaar ka mid a ehelada allahaw naxariistee sheekh cali warsame caalimkii weynaa soomaaliyeed oo dhowaan ku geeriyay dalka urdun ayaa waxay si adag uga jawaabeen hadallo deelqaafa oo ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta somalilan wasiir cabdilaahi abuukar wasiirka ayaa mar uu ka hadlayay madal waxa uu ku tilmaamay inuu sheekhu ahaa argagixiso madax dhaqameedka iyo ehelada sheekha ayaa dhaliilay arrintaasi waxaanay ugu baaqeen madaxweynaha somalilan iyo laamaha ammaanka in la hor keeno maxkamad isla markaana waajibaadkiisa laga guto carabkiisa marka uu masaajidada tujinayo dadka ee jimcaha uu wacdiyayo nabadgelyaduu ku taamayay nabadgelyada ilaahay baa ka abaalmarin ka abaalmarin ayaa ibni aadan ka abaalmarin maaye sheekh cali warsame ilaahay baa ka abaalmarinaya ninna abaalkagama doonayn ninka maanta waxaa u quuray sheekhal beledkii burco sheekhii soomaaliya sheekhii addoonka islaamka oo dhan yidhi waa al-shabaab salmaan rushdi weeyaane tallaabo dowladdu inay ka qaadaa baa waajiba waayo maanta godka muu gelin maantaa laga soo qaadayaa urdun markii naftu ka baxday buu yidhi waa caynkaasu ahaa weli godka muu hoos marin maydkiisii wuxuu yaalla jasigiisii dabadduu yaallaa markaa nin loolma nabad gelinaya jawaabtu waa maya waxaan nahay ehelkii iyo qaraabadii iyo dadkii ehelka cid ugu xigay muxuu ahaa sheekh cali warsame xasan arrintaas aada iyo aada baanu uga xumaanay wasiirku ku hadlay afkii wasiirka maaha mid dhaqan maaha mid islaamnimo maaha arrinta aada baanu uga xumaanay inaanu arrinta cambaarayno ka xunnahay ayaanu dadweynaha u sheegaynaa iyo madaxweynaha labadaba cabdulaahi abuukar dowladdii kulmiye ee hore siilaayo axmed siilaayo dembi buu ka galay dembigaana qaranka ku soo oogay afar qodob baa lagu soo eedeeyey hub sharci daraa baa lagu qabtay waxaa lagu helay laba qodobna waa lagu waayey labadii qodobba lagu helayna waa lagu xukumay inuu xil qabtana ma ahayn runtii sida xeerku qorayo sida sharcigu qorayo anigu waxaan qareen kariiqan waxa jira cashuur baanahay in laga hadlo qof maartay dowladda dembi ka galay oo qaran kaga galay in xil loo magacaaban xaaran wey wuxuu kaloo aflagaadadiisa ka mid a xeerka ciqaabta guud maantana xeerka ciqaabta guud qodob ka mid a ayuu galay qodobka shan boqol iyo konton iyo shan xeerka ciqaabta guud oo tilmaamaya xurmada meydka qofkii dhibaato u geysta iyo aflagaado u geysta in lagu ciqaabi karo ciqaab la marin karo oo xeeraalinta iyo booliisku ay soo eedayn karaan iminkana waxaanu jecel lahay haddaanu ehelka nahay ama aanu nahay maaragtay qaraabadii sheekha in aflagaadada qodob sharci oo ku gefay aawadeed xeeraalinta lasoo mariyo qodobkaa sharci ee shan boqol shan iyo konton lagu qaado xilkana laga qaado waxaanu leenahay anagu ehelkiisiiya ilaahay uma qadarin sheekh cali warsame xasan in wax lagu sheego waxaanu leenahay madaxweynaha wasiirada adigaa magacaabo madaxweynaha magacaabo wasiirada waxaanu leenahay ninka aad xilka u dhiibayso marka hore dee baan garoonkiisa weynaad raacdo ee aanad nin walba dee wax isaga dhiibin waa gaf weeye nin dhintay nabadgelin waaye nin meela nabadgelin maayo nin dhintay oo xabaal ku jira nin nabadgelin waaye nin meela nabadgelin maayo ninka ummadda ha laga qabto fariin annaga u dirayno annagu markaanu nahay ehelkii shiikha waanu naqaanaa cidda na soo gardaraysatee na soo maagta halkaanu u marno iyo sidaanu waxaanu waajib ugu leenahay uga qabsanno waa naqaanaa nagana fakan maayo ha ogaado laakiin waxaanu ka warsugaynaa madaxweynuhu sida uu xuga qabto intaa waxa weeye waan sugaynaa nagama fakanayo ilaahay ha u naxariisto ummaddana samir iyo iman ha ka siiyo waxaan halka intaa u dhaafayaa madaxweyne ninkan laga hadlay horta anigu wasiirkaa ku odhan maayo waad ogtahay markaad magacowday wuxuu ku jiray wuxuu ahaa nin dambiile ah
لغوما اذن هل شخصي كوما سعفت كما علن و هانين حبس كوشه صومالي و عتا لان محلي و عصمي و هاو يكون لغش اد بان وغاحوناي نيكا و هاكو هاليا ايان دين عابدين ايان امد عابدين ايان وحبك حشونين ايان امد حلوة اذي اد بان وغاحونا ماذا حويني عيب بيكو قطعي ان حكومة دغالة كمدي ووحا نوع عاصة فرالك نوع عاصة كوكو او دبالاتنا عدقائي سويدو ندقائي سو ماذا حويني مركز وكيدن بيسي والدقائي قبط لكن مكو حانت ليه ماذا حويني وارا قبالا ان دافر واح اوغو ننكاسي واح نكو قرارين تري سومال لا عدقائي حيسا بچوكت قولاد حمر روح وانت عدقائي حيسا لقوا وين حاكا صبحا سومال لان موضوع مرقاتو ياي إن سومالي لان أرقى حسنة أقوى هنا كم بتاعي ما أرقى سمر خاتو ياي ما يسجى أرقى حسنة بوفير سومال علاتك بل لي يسجى نقاسو حقوق الله موحل ورنك روا كريستان موحل ورنك روا إسلام موحل ورنك روا نعي الغوا خير مقرش واسكرين لرير بلان مقرش شي خير دال خواها علماء دال مخمدها حرمات كي سواها إلهي أمورتها وغا أمد سوماليات باتقين من شكتبه أميد تاركين سيوالك سو شيكي وحان لا يهي وكاك بحينا عطا عنه وحان هاي مقا عيق عاقر حامد دريا ويلها باري شيخ علي موسى شيخ علي موسى شيخ علي نكا شيخ علي نكا عم باري اي يلي وهو ها القاعدة وحان منان خشاقي إلهي نهاك شواب سيادي ونا تلابي ناد مدحوينك قادابا نكاقر رجوين نكاقر جنح نكا كي آخر نبت جلوا كيف كانوا أجنه من نبت جلني هربا ومن نبت جلني يمكن دب نبت جل ما يه تو ماذا حق قبته سجا كانه تين وحلا يدو حسارة نكي كانه تيسي وحلا بيه عرادة رو نجا قبض كان نبت جل ما يه كوا دمبنا نبت جل ما يه كوا نتبي نبت جل ما يه كنوا لنبت جل ما يه نكال هذا عبد الله aan runtii wax isweydiin li markii uu dhintay waxa ka hadliyay anagu maanta tacsiin baan noo ooli lahayd wax kala nooma ooleen qoyskayaga tacsiin baan noo ooli lahayd sheekh cali warsame maanta intii uu noolaa haduu la hadli lahaa isaga la hadli lahaa oo difaac istifaac ilaha laakiin meedka meedka dhintay ee uu abdullahi abukur maanta yiri waxa weeyaan dambiga ku sheegay waxaan u tacsiideynayaa islaamka oo dhan baan tacsiid ka gaarsiinayaa cadaan iyo madowba ilaahay inuu samri yeeyaan inaga siiyo waxaanu aad iyo aad uga xunnahay sheekha maytida ahe dhintay ninka ka daba hadlay intuu noolaa muu hadduu wax ku ogeeyay intuu noolaa muu sheego oo wuxuu ugu ku dacweynayaa muu markuu noolaa sheego maydka iminka markuu dhintay buu ka daba hadlay wuxuu ahaa waxa iyo waxaas u ahaa aad iyo aad baan arrintaa uga xunahay colaad iyo xumaan buu nagu reebay waxaanu ninkaa leenahay waanu ka dacweynaynaa madaxweynuhu ninkaa maxkamada la soo taago shiikhaana wuxuu ku dambaabayna ha ku caddeeyo axmed maxamuud ibraahim boqore wararka telefishinka c b a burco